in wadadii ood weyne oo carakaawadeedii ay socoto oo ay dhowaanna dhammaanaysa buu ku sheegay madaxweynuhu. Marka taas horta weli halkiibay taagantahay madaxweynaha, waxaan xasuusinaya u sheegaya madaxweyne riboodka ay ku soo siiyeen demala mas-uuliyiinta hawshaa qaabilsani ayaa khaldan, waxaanay u bixiyeen reer ood weyne iminka wadadaa waxay u yaqaanaan wadadii qowda maqashi, waxna haw qaban. maalintii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliland khudbo sanadeedka u jeediyey baarlamaanka Soomaaliland, waxyaabihii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahayd in wadada isku xidha gobolka Daadmeer, Togdheer iyo Maroodijeex ay carakaawadeedu bilaabatay islamarkaana dhowaana dhammaan doonto. haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay islamarkaana naqdiye hadalka madaxweynaha xildhibaan Xasan Keys oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Togdheer iyo sidoo kale Daadmeer. waxa uu sheegay xildhibaanku inaanay waxba ka jirin in wadadaasi ay bilaabatay, isagoona madaxweyne biixi farintan u diray. waad maadsantahay Ibrahim Joker adiga TV-gaaguba. sidaad sheegtay, khudbadii madaxweynaha waxaa ku jirtay in wadadii ood weyne oo carakaawadeedii ay socoto oo ay dhowaanna dhammaanaysa buu ku sheegay madaxweynuhu. waxaan haddaba halkan waan ka sheegan ka caddaynayaa wadadaasu runtii madaxweynuhu xilligii uu ku jiray ololaha doorashada ee ugu tartamayay 2017-kii wuxuu ku ololeeyo ballan qaaday ood weyne gudaheeda ka sheegay in wadada uu samayn doono haduu allu ka dhigo haddii uu ku guuleysto. waayahay markii uu xilka ku guuleystayna madaxweynuhu booqasho mar uu ku yimi degmada ood weyne, wuxuu halkaa ka sheegay inuu wadadaasu maarata uu howlaha uu qaban doono ama xukuumaddiisu ay qaban doonto ay dee ka mid tahay. waxaa jirtay haddaba in dhowr goor dhagaxdhig iyo daahfur loo sameeyey oo xataa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro fara badan oo xukuumadda ka tirsani ay daahfur sameeyeen dhowr sannood horteed. markaa daahfurka la sameeyey kabacdina waxaa la dhigay in hal kilomitir ayaa ciiddii iska rogooyinku ay dhigeen oo buurbuurkii isdaba yaalyaalay ah oo qura ma fidsana, laakiin waa buurbuurkii la isdaba dhigdhigay uun ayaa maaragtay halkaa laga sameeyo maalintaa daahfurka intaa laga dhigay dhowr sannood horteed. marka taas horta weli halkiibay taagantahay madaxweynaha, waxaan xasuusinaya u sheegaya madaxweyne riboodka ay ku soo siiyeen demala mas-uuliyiinta hawshaa qaabilsani ayaa khaldan, ayaan leeyahay wadadu halkii daahfurka dhowr sannood korteed la dhigay ayay taagan tahay. waxaanay u bixiyeen reer ood weyne iminka wadadaa waxay u yaqaanaan wadadii qowda maqashi, waxna haw qaban. khudbadaadina waxaad ku sheegtay in ay socoto ay dhammaanaysana meel waxna marayso, waxaan kuu sheegaa madaxweyne meel wacana mari mayse maalinka maanta. khudbadaad intii aad adiguna soo hadal qaadayna runtii defajicisa bay ku ridayba dadkii oo waxay dhahaan madaxweynuhu iyo wasaaradihiisu miyaanay isu war haynin. intii xukuumaddana jirtay saddex wasiir baa wasaaradda jidadka isu bedelay, mid waa ka dhagaxdhigga ka qayb galay oo hore, midna isagu imika ka maqan wasiirnimada ka tegina isaguna haba yaraatay wax shaqo halkaa ku yeeshayba mabay jirinba. miisaaniyaddii qaranka ee dhowaan la ansixiyeyna laguma darin. markaa imika waxaan leeyahay halkaas madaxweyne maaha maalinka maanta wax ay xukuumaddan ku faani karto ama ay odhan karto waxbaanu ka qabannay, waa howlahay ku fashilantay baan taa leeyahay. markaa halkaa dib ha loogu noqdo baan leeyahay. wax ka sheegeedii iyo maalinka maanta wax ka qabashadii laga sheegayba hunga halkaa laga taagan yahay. waxaa muuqata inaan daacad laga ahayn weji kastaba ha ahaata, daacadnimo daradaas wey ha wadadaa samaynteedu inaan daacad laga ahayn in la wado ama laga shaqeeyo, waayo dee intaas oo goor ballanqaad iyo dhagaxdhig iyo daahfur iyo ciiddhigis laysuma daba dhigeen oo aan tallaabo qoran laga qaadin, xataa qalabkeedii ayaa meelo kale loo kala qaadqaaday oo aan oolinba. markaa taas waxaan aan u odhan karayaa si kastaba hataa hagarasho weyn baa jirta ama mid siyaasiyad ba ahaato ama ilowshiyo layska ilaawayaba ama aan danba laga lahaynba ha ahaatee. xildhibaan Xasan Keys, maaha markii koowaad ee xukuumadaha kulmiye kala dambeeya ay dhagax dhigaan wadada isku xidha gobollada Daadmeer, Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex, waa maxay baad odhanaysaa amba aad ku sheegi lahayd sababta wadadaasi loo bilaabi laayahay mas-uuliyiinta markasta ay sheegaan in la bilaabayo wadadaas? wadada qura maahe guud ahaanba gobolkaas waa gobol lahakradaba. wadadaasina muhiimad weyn bay leedahay, waxay isku xidhdhaa saddex gobol Togdheer, Daadmeer iyo Maroodijeex.
مالو البولر كسر اللي بعتها كت هاجن مركز روب كده الآن يو اللي بعتوين كلا مالك ما نطيع يعني كقب سنة يدرولين طائن يا مجاديد ك أما حق الجناحس كبدا اللي بعتها كهز توايو الجناحس جي يو هرو مركز دلك ووضح حلولين لحيد مركز صوب تلا أي حكومة دمر البوجا قابلة صح معنا كلام قوم أركي وحوي جبل كأود ويني أما ضاد مريض ومالها أنا وهاجر بحيل بانقبا أيان قبا أنا الحكومة دن كل مية أكل الدنبيسي لولك أنا أما جبل هذا أنا وهاجر بحيل أنا أدو إيجين أي أي أي, أي كم متر سيدوك على جبل كو رنتي مالا فرب بدن بمارت أي وحق قبض الآن تو إكشرته وحق كم إذا إما حق زيارة مالي دو كلام مركل الشيء قد كاستم كاستم بقى لقيش مي لقيش مي طبعا قرية عليه كاستم كاس ميسانة ده أيوه حنبنا مدرر وميسانة دي اللي مجينين بان قرح بدن بان لقى نصي وقدومي بانكو الله خير الله سيده وكقيم قاتي سيدي مارتي بان أود وين الله قصمين لها لعقت الله كايدي وحكومة ده لعقت دكتور الدولة ده وصل لعقت دكتور بانك محرون نقطة هذا بقى دمر هذا كاستم مش قيرة يا آل تشيرين ده وحوي وبركت انت الله قطعي بلا قعنا وانا بيو سوق اللي نقله نوع يدا سكر دكتي مركب حلا ذي بانك هسي رجال هير كلي مقالة أود وين حرم تقبل كتاب مير ما بس شقيا ما هو شقيا لكن زي مرة دي أنا شقارة دي قرن و وقبل لقى شقيا نيو أري جدة لقوا تلاق بانكو واتشرا هسي عشان مرة دي أنا كستم كي أنا شقيا لينين كستم ما ده يلعب تكسو قلي أنا شقيا لينين ده هو حوية ودار للتاج وأنا العيب كسو حرام إن أمبيت أنا قلصة شكله حاجة واحد براشة ده عافيماتك een biyo oo xaga biyo dadku badan ka ay ka cawdaan oo sheegay in riig lahayn bal arrimahaas marka isku soo wada xoriso bal xaaladda gobolka daad meel iyo deegaanada hawdka oo daad ugu naadaga soo dootay bal maxaad xaaladdu ku qaas laga amba ku sheegay waqtigan runtii gobolka daad mareen goboladii yani xilliyada adag ee daabaaruhu ay saameeyeen ayuu aha ama kamid aha ama meelaha ugu daranba guud ahaanba gobolka togdheer la yiraahdo ayay ahayd runtii imika dee meel badan oo ka dayacay ama sidaad sheegtay biyihii ama waxbarashadii ama caafimaadku waa waxbaa dee ka jira laakiin biyaha oo ta ugu darana dee madaxweynaha bashale ta sheegay in ood weyne 60 kilomitir looga soo dhaamiyo markaa dee dhibaato taagan weeye meesha madaxweynaha qaranku ka sheegay in 60 kilomitir looga soo dhaamiyo biyaha dee dhibti inay taagan tahay waa wax muuqda waa magaalada caasimada oo caasimad gobol ah oo looga soo dhaamiyo biyaha ay dadku wax ku karsanayaan xaafadaha laga wax laga karsanayo il ceelka kaba dheer ayaa looga soo dhaamiyaa ceelasha yaryar ee shaalo weeliska ah dixda ka qodana xoolaha badde kuma filaba marka biyo la'aanta xaaladda biyo la'aantu weli waa xaalad taagan inkastoo imika dee roob ay de'een oo meelaha qaar ay ka curteen roobkuna sidii yani loo baahna muujir dhigin oo 19 tuulo oo gobolka ka tirsan ayaa weli biyo dhaamiskii uu ka jiraa oo biyo la'aanti ay ka jirtaa biyihiina imika aan la dhaaminin weliba oo xukuumadda qudheedi biyo dhaamintii dawe kala dhigtay imika sida aan warka ku hayno roobka yar hoglahoglaha ay da'ay ayay demidhe ku hallaysay oo ay dee hawsha u kala dhigtay taana waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa guddidii biyo dhaaminta iyo abaaraha hawshi weli way taagan tahay wixii la qaban karayo hal la qabto ayaan leeyahay Ibrahim Chakar CBA TV Hargeysa.